laga soo bilaabay saynisyahankii Yorian Gangreen ayaa ha saynisyahankii ugu horeeyay dayax guudkiisa taga midowga Soviet ama dawladda midowga Soviet waxa noqotay dawladdi ugu horeysay dayax guudkiisa taga intaas ka bacdina dawladda wadanka Mareykanka ayaa noqday dalkii labaad ee isaguna dayax guudkiisa taga isagoo saynisyahankii ahaa Apollo 11 su'aasha Sweden tala ayaa waxay tahay wadanka saddexaad isaguna dayax guudkiisa tagay hadaba toddobaadkan waxaan idin haynaa Soomaaliland ay dayax guudkiisa tagtay waliba ay ku tagtay safar luga waa arin ajiibkeedii ama ka geedale waxaan arrinkaasi aan ka wada sheekaysanay pilot Shaysa oo isagu ah saynisyahanka saddexaad ee dayax guudkiisa tagay saynisyahankan waxa uu ku nool yahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Barbara hadaba wada sheekaysiga aniga iyo pilot Shaysana dhexmaray waxa uu dhacay sida tan assalaamu calaykum alaykum assalaam soo yiraahdo waliba horta bal magacaaga saddexaan dadka u sheeg magacaaga saddexaan waa Yuusuf Aad Cali Yaasiin way anus nickname kan ma naanaystan Shaysa maxay tahay maxaa se lagugu bixiyay waa waxa xun waa waxa xun oo marka way yaa way marka lagugu bixiyay wax xunba dadkan ku oran jiray anigu markan waddanka imi ayaan ku oran jiray wax walba Shaysa waa af Germany kelmadda Germania marka ana Germany ahaa marka kadib markii aad adigu dadka ugu yeeri jirtay sa dadka ugu lahaydun bay dadka markaa dadka ku dhigtay arigu ma igu soo celiyo dawa bilqas sankay iga tolintee way intaynan u gudagelin bal qaabka dayax u tagtay waxa doonayna wax ka weydiino jawiga dayaxa ama climate-ka dayaxa bal nooga war climate-ka dayaxu marka aad dhulka aad u tagtid dayaxa tagtid aad tagtid aad ku dhowdahay ma jirto dayax maxay tahay wax la yiraahdo hawo ma jirto roob ma jiro biyo ma jiraan haddii aad istiraahdo lugeed talaabada 1 kilometer ayay in ka badan ba ayay talaabada qaad qaadisa ayaad qaadisa marka dayax tagtid marka ma laha hawo ma laha yeah no wind no mato in radioactive maxaa lay baasan maxaa leedahay waxaan ka dadka ku haya dhulka yeah ma laha maxay ahay yeah gravity ma laha sidaas weey dayaxo marka miyuu kala duwan yahay loo karaa habeenkii iyo maalintii oo kale yeah taas waxaan nice taas ilaahay bin weydiin karna yeah weey hadaba dad badan waxay isweydiinayaan qaabkii ama doonayaan bay ogaadaan qaabkii aad buldayaxo tagtay intay kugu qaadatay intaynan u gudagelin horta pilotkii misaada dayaxa tagatay ma kii saddexaad waa ku qorantay halkanay ku qorantay warkana bal way adna afkaado nagara sharaxaya qaababkii aad u tagtay bal nooyara sharax qaababkii halkanay ku qoran yahay qaababka ugu tagid waxaan saacaddii waxaan ku socday maxay ahayto qofka bini-aadmiga horta wuxuu ku socdaa maxay tahay saacaddii dee hulu caalamka oo dhan qofka bini-aadmiga ee caadiga u socda wuxuu u socdaa saacaddii 4 kilometer iyo 3 intaasaan isticmaalay anigu talabaad anigu dayax ma tegin halkan anigoo jooga ayaan conclusion kan sameeyey kii kuwii dayaxa tegay uumaan lamin noqday sidaa daraaddeed baan aniguna yaa aan u leeyahay dayaxa waan tegay may fahantay kuwii dayaxa tegay ayaan anigu iskala mid dhigay anigoo halkan jooga aana dayaxii tegin ayaan anigu maxay too waan dayaxii baan tegay sidaa daraaddeed baan dayaxii ku tegay sida nimanka kan Soviet-ka iyo Mareykanka u tageen iyo raakud bay da ku tageen yaa soomaad garan khaasatan Mareykanka cid raaciyay raakadka laakiin ka Soviet-ku lama hubo inuu wax nool raakadka u raaciyay iyo inuu maxayto hawayaan ama eey ama waxa inuu taas war lama hayo laakiin raakad uun buu ku tegay isagaana ugu horreeyey caalamka caalamkana waxa ugu horreeyay Soviet-ka 1990-kii
يا سيدي دكان اوكالي اما كوكالي اوكالي وها كنا وها كسر الحكين يك يا اني غبا قران يو حديث الاسلام طلبات طلبات كوكتا حلقت دواء مركن قادنو دي هالكا سوفيتكي مركن كو قادنو مركاسا هينو اي تلابد حتينو تلابد اي نقاد اي نهدينو سومال لام نهي احمد محمد محمود احمد كوبي تلفيشك بضع 24 مقالة ده بربرا